su'aasha xigta waxa weeye shimbiro saaran geed korkiisa iyo kuwo hoos jooga haddii hal ka mida uu hoos usoo dego balweyd bal kale waxa aniga dacwo iigu qabo balweyd hadal maxaa fugay ninkan waxa waaye saro wuxuu ku iibsaday $20,000 $20,000 ah ehey $20,000 inoona iskarso lacagtii oo dhanna keligiisa gacanta ku haysto anigii isagana waxaan ahayn dad saaxiib ah oo waxay helaan isla qaybsada saabunta wada isticmaalayn hal sarin waa ku siixayn labadan yar marka hadda waxau keenay sheeka sheekii kuntaru ka dhash runtiis waa tali ninkan waxba wada qaybsan jirna laakiin $20,000 annaga nagama badno sidaa daraaddeed waxaan rabnaa aniga xaaskayga inaan ku wada dhoofo marka ninkan weydii bal waxa ugula dhegay hadda war ninka masla nooleeda waxba kama sii kartaawar ninkan adig imaan laawayaa tahay ninkan lacagta wax kasii uu baahan yahay maxaad sugaysaa adiga ninkaa hadduu baahan yahay ani $20,000 waayo anigana iman badno ninkaas maanta la jooga caafi iska dhahay iska tago markaan dibad tago anigamausoo dhiibaysaa hadda markaa dibad waasoo dhiibwaaba maraasoo boodin xaggay u qamqamaysaa ninkan uu Who can say?